السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومد سوماليات ميل ميل والبقى جوكتان وسلامتهن سيد أكله حاجي وقاليا عبد الريف سلام كل إلا بأيان هود أمريي مد سدحاد وحان إن ودا برنامج إلى التالي ولالا جوار أمانت جوار سوماليات أيا قصدة إلى سو وداكتي أنا إن الله تلي إيربتو إذا كان الله تلي سان waxaan rajaynayaa asxaabteyda qayb qaaliga ah inaad talo fiican aad u reebi doontiin. Gabadhaaneed Soomaaliyeed waxay ka cabanaysay faamilkeeda, problem faamil xaggeys uga imaaday, khaasatan hooyadeed. Gabadhu waxay dhahday anigu agoonnimaan ku soo koray, hooya isoo korisay. Hasi ahaata hooyadee markay isoo korisay nin bay ugu dartay. Ninkay ugu dartay waxay ahayd go'aanku wuxuu ahaa bil walba inuu biilka maamada u diro. Wiilkii laba bil u diray. Marka bil walba inuu biilka ka dhiibo ayay rabtay waxay ugu dareysay gabadha. Laakiin nasiib darro wiilkii uu awoodi waayey laba bil maamada biilka u diray. Markuu laba bil u diray saddex bilna uu diri waayey markaasay daadanayaa. aniga rafaad baan kugu soo koriyey ya ma bila ay saddex bil nin ii soo dirin weyga u agjiftad maxaa waay hadda xaalkan ma ninkaas mis aniga labadaas soo go'aalday labadaani mid u go'aalday raali noqday ilmaa joogay meesha waa iska ciyaarayaane marka gabadhii anigu waan hooyaday hadalkeeda waan yeel waa yacni way ii cuntun waaye dhaada ninkii hadalkiisa hooyadaya u go'ay ninkii waan iska fureedaade haddana mid labaadaan guursaday dhaade midkii labaad waxaan shardi la galay dhahday inuu hooyaday bil walbo uu biilkeeda meeliga saarayo balanu ii qaaday dhaade balanuku ii qaaday hal bilu iga dhiibay bishii labaad waxay dhaha walaashee aniga adiga biilkaa waa awooda laakiin aniga parentkaaga bil walba ma awoodi wuxuu alle iga soo qaado unbaa u diri karaa xilliga alle iga soo qaado markuu saasi dheeraade hooyaan la wadaagay dhaade arrintii hooyooy ninkii wuxuu idhahay biil hooyada biil uma awoodi adi waan ku biilin karaa laakiin waalidkaadi ma awoodi laakiin wuxu alle iga soo qoro xilliga wax u awoodun baa siin kara laakiin haddaanaaba jaamgareysanko marka maxaa sameeyaa naayaa nina aniga biilkayga meel saari karin ya caawinamadaan kuguma ogiyeed hadda gurigaasayd sidii darteed waan ninkii haddana waan iska fureedhaaday marka niman dhanaan go'aan ka gaaray dhaade hooyaday darteed gabadha walaashiin waxay tiray nin dhan aniga go'aan baan ka gaaray waxaan go'aansaday dhahday nin inaan guri aan inuu igeysta aan ka yeelin laakiin khudbisir wax la dhahayo in aan ku shaqaysto maadaama ay dhahday hooyaday nimankii biilkooda awoodi waayeen anna laba ninaa iska soo furay dhahday ya qof dumara ahay dhahday mustaqbalo u baahanahay aniga nafteeshoobina u baahanahay dhahday waalidkii lacagoo iga rabaan dhahday aniga sorry laakiin cunug yaraa meeshaan iska ciyaareysa halraan noqdo marka waxay dhahday maadaama aniga aan shaqayni karnay dhahday shaqo uma baranay dhahday umana dhalaninay dhahday ma fahad qurbaan joogaa waa awood waa xamil waay dantu waxay igu qasabtay dhahday in aan shan nin aan khudbisiro aan ku guursado ya nin walba waxaan dhahay dhahday haddaa waddanka aan imaaday aroos ma geli karay ninku waa ku aroosanay dhaha haddaa waddanka imaaday aroos ma geli kari lacagtii aan laigu keenay aan rabaa in aan iska guda aan shaqaysto ee isu haddaad iga maarminne walaalo waan isku sareysanaynaa san nina waxay dhahdeen khudbisiro aan ku guursaday dhahday anoo sinti nin aan waday dhahday biilkii aan ka dhidhiibanayo saddex ka mid ah way is ogaadeenay dhahday waabadii ogaadeba ka gobol gobol aan tegi jiray dhahday ka gobol gobol aan tegay waddanka aan joogo marka waddanka ay joogtona way ii soo qortay laakiin waddankaan joogaha sheegina igu dhahday magaciina ha qaadin
marka walaalayaal waxay raadeen saddex ka mid ah way isu gaadeen ee dhahday aniga gobolkii waa liga dareemo waan ka cararay gobol kalaan tagay dhahday maadaama saddexdaana ay ogaadeen ee dhahday labada kale inaysan ogaanin aan rabay dhahday saa darteedaan gobol kale aan u tagay marka waxay dhahday walaalayaalow mustaqbalkayga sidaas ayuu noqday dhibaatadaasna waa dhibaato hooyaday xaggeeda iga imaaday maanta waxay dhahday ma awoodo nin walba hadde nimanka hadda joogaan annaga ma awoodnay kuleeyin dhahday fastoran waa lagula galaa shardida way kula galaayeen waan kaa dhiibeynaa haddana markii dambe ma awoodnaa laguleeya dhahday waalidkiin hadduusan ii awoodin iskaga soo tag maadaama liileeya dhahday laba nin aan anagoo kir ikud aan isdhihin aan iska soo furay dhahday hooyo darteed aan iskaga soo furay walaalayaalow maxaan sameeyaa labadaas nin miyaan la joogaa misena niman kalaan ku kor daraa misena maxaan sameynaa oo tale ah ay ugula talin kartiin walaalahayga soomaaliyeed iguu gudbi arrinteydii aniga ahaanteyda umumicaad aan ahay gabadha walaashay waxaan kula talin lahaa waxaas wax diinteena eeraad ay ku leedahay ma lahan ay kulug leedahay ma jirto marka walaashee ilaaha soo hanuuniyo aan dhihi lahaa midda labaad ilaahaygaaga u toobakeen rasaaqda hooyada iyo irsaaqdaada allaha ballanqaaday mustaqbalkaaga hooyadaa darteedaa u dumisay laba jeer midda labaad adiga waxaan ku dhihi lahaa dembiyaa u keensatay bedelka hooyadaa aa waanin laheyd meeqa qof oo soomaaliyeed maanta oo hooyadood aan bii lahayn biil u waayeen qasab ma ahan hooyada inaad biil inaad biish markaa u haysid waa ku qasbantaha laakiin markaad u awoodin ilaaha ballanqaad ilaaha u tuug meel ka qirqabto inuu ilaaha ugu sahlo ya hooyadee darteeda ayaan u macsiyaysanaa maanta shan nin waa macsiyo inaa lilaah shan nin maanta aad diinteena walaashay waxbaa u dhintay aniga ahaanteyda ilaahaygaagu tooba keen toobada samadu way furan tahay walaashay qaaliga ah mar walba samadu way furan tahay ilaahaygaagu tooba keen waxaan kugula talin lahaa inaad iska dhaaftid mustaqbal aad samaysatid ninkaas wuxuu nin kale nin aad iska guursatid mustaqbalkaaga aad samaysid guri aad iska degtid guriga degan waa masaajid laba masaajida hooyadaa darteed u dumisay masaajid kalena hadda dhisaan ku dhihi lahaa guriga dhisan waa masaajid walaashay hooyadaa dembi waxaad dhihi kartaa kula talin kartaa hooyooy ninka wax mahayo aduu ku dhahe hooyooy ninka wax mahaayo ilaaha irsaaqda bixiyo xilliga ilaaha wax noo sahlo waan kuu soo direynaa hooyadaa qanci hooyadaa qanci walaashay dembiga ilaaha kugula xisaabtamaa taaseyta marka masaajid dhisan mar walba ha udiminin mustaqbalkaaga sameyso waxaa hadda aa meesha aa ku sugan tahay meel qaldanaad ku tagtaa ilaaha kaa demba dhaafo anagana dembiyaan ilaahaygaan kuusoo baryaynaa marka waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf ee gurigaaga dhiso masaajidkaaga dhiso deg waxaasaan iska dhaaf ilaahaygaaga u noqo irsaaqdas ilaaha ballanqaada markuu haayana ha kaa dhiibo kan aad gursan doonto markaad haynina hooyada hadal wanaag ku qanci marka ani ahaanteyda taladeyda waa intaas walaalahayga soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan gabadhaaneyta waxay inkaga baahan tahay in aad la talisaan marka qofkii hadal wanaag u wado gabadhaaseyta waxaad ugu soo dhiibi kartiin commentka ay ka arkaysaa wax walbo marka gabadhaaseyta hala la soo taliyo aniga intii karaankayga waa intaas aanidilahaa hadal macaan hadal degan haa loogu soo jawaabo baryaynaa ilaahan waxaa ugu baryaynaa inuu diinteeda tuso wanaageeda tuso macaankeeda tuso taasaan kula talin lahaa marka ilaaha ha soo hanuuniyo intii dembi ay gashana dembigeedana allaha dhaafo annaga iyo intii muslim aanana dhammaantooda walaalahayga marka intii igu cusub channelkayga uu ku cusub yahay subscribe iyo like iyo commentiga ha ii loobina intii horaan ila joogtayna like iyo commentiga tale
talada aan ciyaalinka ka baahanyahay. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.